maalmahan ka dhacay gobolka awdal in la qafaasho dhalinyar ka mid ah dhalinyarta qoyanka ee gobol ilaa imikana meel jaan iyo cirib ay dhigeen la garan la yahay waalidkoogina jahawareer ay ku sugan yihiin saacadda inu taaganayo toddobaadkii si gaar ah dhaawac iyo dhagxum uga soo gaadhay jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa imikana lagama jawaabin iyadoo wali tii ay qoyan tahay oo dhibta iyo dhagxumadaasi weli noo taagan tahay dhammaantood inta damiirka caafimaadka qabta leh waxaan lahayn dhib kale loogu darin ugaaska xisbiga mucaaradka ah ee wadaniga Soomaaliland iyo xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne Biixi ku eedeeyay in ay xabsiga ku gurtay qaar ka mid ah dhalinyarada qoyahanka ee gobolka Awdal xogeyaha beeraha xisbiga wadaniga Soomaaliland mudane Mukhtar Xaaji Maxamed Faarax oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Awdal waxaana uu xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne biixu ku eedeeyay gobolka awdal nabadgelyadiisu waxay gacantooda ku jirtaa shacabweynaha ku nool gobolka awdal cidna uma ilaaliso iyaga waligood bay ilaashan jiray laakiin macnaheedu ma aha haddii gobolku uu tabasho keeno ama saluug ay ka muujiyaan wax wada qaybsiga jamhuuriyadda Soomaaliland halkii ahayd in tabashadooda laga jawaabo in ay noqoto jawaabtoodu nabadgelyada hal la ilaaliyo tabashaduna ma aha nabadgelyo darro waxaan leenahay marka xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nimanka wasiirada ay xukuumaddu soo tirsatay gobolka gobolkani waa gobolkii nabadgelyada waa gobolkii xasiloonida waa gobolkii aqoonta fadlan ka jawaaba baahiyaha iyo saluuga iyo dareenka ay qabaan shacabkiina aad ku matalaysaan xilalka adaysaan laakiin ha ugu jawaabina nabadgelyada hal la ilaaliyo intaa taasan ka odhanaya qodobka labaad waxaan doonayaa in dul istaago anoo la xiriirinaya nabadgelyada gobolka iyo amniga waxa maalmahan ka dhacay gobolka awdal in la qafaasho dhalinyar ka mid ah dhalinyarta qoyanka ee gobolka ilaa imikana meel jaan iyo cirib ay dhigeen la garan la yahay waalidkoogina jahawareer ay ku sugan yihiin saacadda inu taaganayo toddobaadkii u dambeeyay waxaan lahaa nimanka wasiirada gobolka jooga haddii aa idinku inamada aad meel geyseen uga jawaabo u sheega waalidadoodii inamadii halka ay joogaan qofka bini'aadamka dambi uu geli karaa ma leenihin qofku dambi ma geli karo uu geli karaa laakiin haddii uu dambi galo institutionno ayaynu leenahay sharciga lagu waafajiyo stationaynu leenahay jeelal baynu leenahay maxkamadaynu leenahay intaaba iyadoon la marinin in waalidadii meel kasta ay ka soo raadiyaan oo ilaa madheere tagaan ay soo waayaan waa nasiib darro aad u weyn marka wasiirada waxaan leenahay haddaad ku lug leedihiin inamada yaryar waalidadoodii meel ugu sheega haddaynaad ogeyn oo idinkoo gobolka jooga laydinka hoos urursanaya dhalinyartan aad leedihiin nabadgelyada ilaaliya aanad magaca ku matalaysaan de shacabka ugu jawaaba u sheego ma ogin dhah taasi intaasan ka leeyahay dhinaca kalena xogeyaha beeraha xisbiga wadaniga Soomaaliland waxa uu istuul taagay arrinta ugaaska guud ee beelahani waxaana uu madax dhaqameedka gobolka awdal ugu baaqay qodobka kalena gudbaya waxa weye arrinta ugaaska ugaasku waa koofiyadii ugu sarreysay gobollada awdal salal iyo gebil waana dhaqan dhaqankuna waa lama taabtaan ugaasku wuxuu ugaas u yahay dhammaanba ummadda uu matalo ee ku nool soomaaliland ee ku nool jabuuti ee ku nool dowlad deegaanka soomaalida ee ku nool soomaaliya ee ku nool dalka dibaddiisa iyo dunida dacaladeeda iyadoo ay taa tahay ugaaska waxa si gaara dhaawac iyo dhagxuma uga soo gaadhay jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa imikana lagama jawaabin iyadoo weli tii ay qoyan tahay oo dhibta iyo dhagxumadaasi weli noo taagan tahay dhammaantood inta damiirka caafimaadka qabta leh waxaan lahayn dhib kale loogu darin ugaaska bahda dhaqankay noqotay adeerayaal ilmo adeerayaal waan idinku ixtiraamaynaa hoggaaminta iyo mas-uuliyadda weyn ee u haysaan ummadda laakiin tii inagu dhacday baan jawaab dhammaanteen u laanahay yaan fashi labaad iyo dhiiqo labaad lagaha laydiin gelinin ayaan leehay odayaasha adeerradayda runtii iyo gabagabadii waxaan ku soo gabagabaynayaa jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku soo caana maashay
isdhageysi isu tanaasul iyo wax wada lahaasho weligeed ba saluugu ha jiro gobolka awdal maanta wax wada lahaanshihii uu buu raadinaya dabcan ha dabaylo badan way socdaan oo baaxadda ugu wacan gobolka awdal dawladda ayay ahayd inay ka jawaabto dabaylaha iyaduna ay xal u keento laakiin in ummadda cabudhin cagajugleyn lagula soo noqdo oo erayga keliya adeegsadaana ay noqoto nabadgelyada ha la ilaaliyo sax may ahayn mana aha baan leenahay cabdirasaaq cumar micadowliyo telefishinka c b a boorama masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121